iyadoo maalintii afraad ay gashay qaadashada kaarka codbixinta ee ka socota deegaamada gobolka Saraar ayaa goobaha kala duwan ee laga qaadanayo kaarka diiwaangelinta codbixiyeyaasha oo aanu booqanay waxa ay indhahaygu qabanayeen ee wadadka kaarka doonaya ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta sidoo kale waxay indhahaygu qabanayeen gaadi tiro badan oo lagu soo labadhigayo dad doonaya inay kaar ka qaataan deegaamada gobolka Saraar kuwaasoo laga soo gurayo deegaamo fogfog sida gobollada Zool, Togdheer iyo goobo kale waxaana dadweynahani ay codsanayeen inaanay ku filayn waqtiga la siiyey ee loogu talagalay inay kaar qaadashadu socoto iyagoo sidoo kalena codsaday in loo kordhiyo maalmaha kaarka la qaadanayo anigu waxaan ahay dadka laga soo qaaday dhaxdheer xalay fiidkii baa layga soo qaaday ilaa 10 saac baa gaadhigu ila soo socday dadka meesha aan kaga imina waa 200 qof ilaa ee aan kaarka qaadanay ilaa gurigayga 5 qof oo kale kaga imi baabuurtii haddeer ay ku noqotay oo doontay dadka iyaga xalilaysadana reedihii iyo xoolii baan ku noqonayna kuwii kalena in la soo qaaday doonayaan dadka meesha ku hadhayna waa 200 qof wiig baanay ka dhammaanayn oo bilaa kaadh ah marka waxaan doonaynaa maamulka codsigiisa in la aqbalo oo loo kordhiyo goobaha iyo muddadaba darawalkii gaadhigan waday baan hay iminka idin muuqda waxaan ka soo qaaday Hargeysa ilaa shalay inoo waa laba gurayay ilaa duraad intii ay bilaabantay waan gurayay iminka oog baan keenay iminkana waa noqonayaa goobtan ka soo qaaday way dad badan baa jooga waxaanu doonaynaa ciyaal cadda layga keenay dadkii oo dhammina ciyaal cadduu jiraa reer miyigaygii in lay soo qaadaan rabaa waana bilaakaad weligoodna ma qaadan anigu waxaan ka imi xilxil dadkiina waxa weeye dad badan oo fara badan baa meeshii ku hadhay waana la soo gurayaa waxaan codsanaynaa in loo kordhiyo muddada barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qadaax xildhibaan Axmed Ducaale Bullaale iyo maayirada degmooyinka Caynabeyo Oog ayaa kormeeray goobaha kala duwan ee ka socota kaar qaadashadu iyagoo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaalilandna u soo jeediyay inay kordhiyaan maalmaha ay soconayso diiwaangelinta codbixiyeyaasha maadaama 4 maalmood aanay ku filayn in lagu soo daabulo laguna dhammaystiro dadka haatan u baahan inay kaar qaataan halkan waxa weeye goobtii eeda ee degmada Oog iyadoo iyo goobihii kaleba waxa weeye waa mashquul waxa weeye sida la ogyahay dadka waxaa laga soo guraya dadkii deegaamada degi jiray waxay u hayaameen hawd kala bayd xidhxidh wurwud 4 maalmood dadka hadde bari dowlba u hayaameen abaartu u kaxaysay dadka 4 maalmood gudahood laguma keeni karo alaankaa baabuurtu way soconaysaa dadkana way keenaysaa hadday soo bilaabmeen hadday socdaan waxaan ku codsanaynaa komishanka guud ee qaranka in loo kordhiyo muddada waa maalinta ugu dambeysay saacadda waa 12:00 kuyuu gureyntu jiro waa la arkaa ummaddii waxay aaday dhul kale fogfog bay aaday waataa sidaa barasaabku sheegay xildhibaanku codsigii hore waa la diiday laakiin maanta waxaan u baahannahay 20 sanduuq oo naloo reebo oo noqda 10 casho weliba qaata 20 sanduuq oo naloo reebo 10 casho qaata oo kuwa koonayaasha hawdka iyo kuwa waqooyi xigaba naloo ku reebool iyo laamiga bartankiisa anagoo ku reebo goobaha ma yeelayno codsiga iyagii hore haddii la diiday ummadduna xaq bay u leedahay qof kasta uu muwaadin oo reer Soomaaliland dara inuu isdiiwaangeliyo gobolkan duruufo fara badan baa ka jira dadkii wuu hayaamay sidaa barasaabku sheegay meelo fogfog bay tageen saaka iminka dhowrkii casho ugu dambeeyey halkan aanu joognay baabuurtaan u dirnaa hawdka ama qaarkood Puntland u dirnay ama qaarkood degaamada kirilka sanad loo diray iyagoo 4 qof sida bay imanayaan ama 5 qof sida barina waa ku noqonayaan waayo dadkii reer miyiga hal mar ma soo wada fujin karo sidaan dadka magaalooyinka u soo rarayno weyn maalinta kana lagu ceshaa sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in waqtiga naloo kordhiyo waxa kale aan codsanaynaa in goobo badan naloo reebo waayo goobaha qaar waxaan ugu talagelaynaa inay dadka u guuray maxaadeeda guban iyo siijeedku laga waraabiyo qaar dadka qabtay hawd in laga waraabiyo maanta waa maalintii noogu dambeysay maalmihii sharciga ee diiwaangelinta gobolka Saraar iyadoo ay dadka iyagii kala filiqsan yihiin qaar ay jiraan dhinaca Laascaanood qaar dhinaca Kililka Shanaad qaar dhinaca Sanaag marka waxaan leenahay waa in loo kordhiyaa muddada dadkaygina waa kala maqan yahay gaadiid baa lagu soo gurayaa horaan u sheegnay codsigeygii hore dadkaygu maqan yahay dib noogu dhigay haddii nalaga aqbali waayey maanta waxaanu leenahay waa in nalaga aqbalaa dadkayga waanu soo guraraynaa maaha in dadka qaarre isdiiwaan geliyeen qaarre ay isdiiwaan geli waayeen
maanta waan soo gurinaa dadkii gaayid baan ku soo gurinaa kuwaasa marba deraaba imanaysa waxaan leenahay weyn nalaga aqbalaa in naloo kordhiyo muddada goobahana naloo kordhiyo yaa sida aan maanta u jeednaa annagu ama codsigaygu daaran yahay waa sidaa in afarta koone dadkaygu waa naga xigaa xaggaa iyo sool waa naga xigaa xaggaa iyo sanaag waa naga xigaa xaggaa iyo saaxil wuu naga xigaa dhinac walba in goobo naloo dhigo aanu ku soo rararo jaamac boodacde warbaahinta qaranka somalilan caynaba